لأنهاي سأجدو وحا هادا لو سي سعدا لح بخول كون كين عيدا واو واح باق ملاي خوان كارو نين كان او بو وايو او هاي قرب تاين تين لح بخول لح ديكو ساقال بخول وقصد ترسل اوالا سعدا ملاي سعدا انتلي عدو حواي ويك حباسة بانتا سيدو هاري of course yeah exactly حالة لا مركو مو خالك سو قلنا وحو آسا شأفر كون هادا اول ريد وانتان شان كون ايو كتر سمتاي لاتان افر This is not easy, man. This is a king. Yes. Thank you, man. Thank you, man. King Yash, no, I didn't tell. That king, Adler. There is only one king. One king right now. Wow, wow. I mean, so don't go for the لا تسال خوف كدب او ماي جاد لا تسديت خوف انت لعل لو ما تسعى اه قولي يا يا لا انا وسعت انا لا تنشن او ماي جاد انا وسعت عند ودوال دق وين ما شاء الله او ماي جاد ضمانتن ودا فرحسن هي اي كانت وي انا كنت وين وسط من خنوا هنا اي قاعده حماس لو يلا توقف او ماي جاد كوبي لو واتن هلس تبوي هلس قول ابوي او ماي جاد مسعود هل مره بول قرتا عيد عمرك سعد دي عيد نان 5999983 او ماي جاد هي سمايلي مان هي هابي ما شاء الله او ماي دايز 15 اون ليشن يتون قفا دي مان شان يتون قف كدب افريتون واو افريتون واو او ماي جاد Yay! Come on! Nine! At the why? Oh my god. Nine. Oh my god. Eight! Eight. Come on, guys! Oh my god. Wow! Life, girl, add the new. Shunga! Oh my god! Wow, I'm going to see you. Only five. شن only five oh my god سيدا الله oh my god لا وقف كلية oh my god لا وقف كلية only two كو رم سيدا أبا شن لا كدو ما هاد العلنينا سيدو وذا جرأة عيد قوشيس وقوشينا فرحة ديسنا وفرحة دينا
murugadiisna waa murugadeen ma faantay almihiim shalaaciid waxa kale inta in ka badan u qalanta keep going yani walaal ku jecel saaxiibo ku jecel qof yani kaamxan iyo qof dad joy dad kalbo yani aktood waxa simantahay yani waan mudan tahay insha Allah waxa kale humble thank you brother halkii ciidda humble thank you man lixda boqol kun oo kuugu hambalyeena ka badana u qalantaan baan farxadaada waa tiina farxadii hore ayaa boqol iyo saddex boqol maanta ay ka duuntay oo abaya garabkaaga marka hambalyaa kulay ka badana waa ka sugeyna insha Allah thank you so much umar taa loo soo dhawaado xisaabta meesha laga wada xisaabta saas leh ay halaal tartiir dhameer aan hanan hambalyaa حنان استوى كسكفه يعني هذا كم سكفيعنين لكن هو بالي هنا كاميرا مفيرين استوى جسنا يكسو قالوا كخطا ان حنان كاميرا مسكفيعنا هذا الكذا كدوما كاميرا مركه دارنت مركه حاله هي عيد هورت همبلي همبلي انت انك بدنا كورجينا ثانك يو سو ماتش ددك خيدها لاكي بوي لاك افك لاك دها لاكي صرت لاكي بوي Really lucky boy waay fandeen yaa zaa ila kulay hay marka inta in ka badan oo kuurjeen ina gaartid ee babi aadna bilaad waxa ina keen dadada qalla gaarta kuurjeen insha Allah ee hambalya marumaad mar sidaxad kulay oh my god oo dabaanay u soo wareegtay caawada ay qawrin hada hadalka gafgafa ma hadalka ay u dhimo goos farxad oo xulba kabeey dhameen dirgaas walaaladi aad iyo aad oo maasantiin samar oo garbkay u taagantiin yaa sanag lagu kala tin afar sanad keen oo aan faatay of course ana gaala balaska ana gaala waay dhameen dirgaas aad ma tin sagaas idin kala sidoo kale samar oo biir gelisan oo kale aad iyo aad oo maasantiin insha Allah like wax walbo waxa laga nin abaal ku gala like waa leela laakin qof si gudaha yar ma fahantay dhameen dirgaas abaalkiin waxa gudmaa qaan idinka daawana sidoo kale like wax walbana ala taa hadal gooy dhume ana sidoo ku reji oh my god yeah yeah dream crash urta qaada ciidda sababtoo ah 600 kun qof ku xiran wallahi ma dhaw almost waa million bo ma fahantay todoba boqol kan insha Allah ciidda sida usoo dadaashay 5 to 6 ayaa ku rajina insha Allah in aad u dadaashid sakuusha bo yani waxa halkan ku xiran waa dadkooda jecel oo raba guushaada oo raba horumarkaaga way u garab taaganihiin way u garab taaganihiin marka shala waxa ku leeyahay braad aniga yani xamaasada ay qaado sababtoo ah yani waa dream kara how you going adigoo arday ah oo hadan YouTube million ku dhaw isku wado oo wax barashadeena wadid yani YouTube kan wadid yani ma sahlan walaa runta daa ku sheego marka waxa ku leeyahay insha Allah inta in ka badan oo qalanta keep going until 21m insha Allah balse waxa ku horeeyso 700 insha Allah tartiib tartiib waa 700 hadda waa oksii socdaan suuqii hadda ku sii socdaan insha Allah ee kamid noqda asxaabta ciidda 700 geersin leed aad iyo aad harjeena inta qalin jibin in 1 million ha sanadkan ciid sanadkiisu sababtoo ah walaalidiisu waa helay waalidintiisu waa helay ee 700 insha Allah million kan waa galay sanadkan qalin jibintaan way tahay wax walbo ma fahmay marka dadaalkaaga wax rantaa waa walaalka insha Allah wax dhawayay diidaya dande dan dareelaya dooxiya oo farxad baan u diyaarinaya wax dhawayay diidaya dande dan dareelaya dooxiya oo farxad baan u diyaarinaya wadawal degayay wadawal degayay wadawal degayay wow wanda baldagaya